ويدو ظهري على بوجا حرقو أو حرق يطفي ترن أنا قلت لك على هذا دبل كله هذا أنا فرقين دونا واحد دوني أول ما لحظة إن إيرو بريف أحس يوم حرق إنه سجود هو هذا يوم سجود هو هذا يوم حرق جود هان حكم كوي هاي تضرب عطو كنتي حرق هو حرق روس حرق يمشي له هذا أو مدة كنتي نيم حالة ناوي dalkuna aad iyo warshadaha dalkuna ugu baahnaayeen saadarteed xeer aad u culus oo qodobiyo fara badan oo muhiim ah oo weyn aan cutubka koobaad waa qodobadii guud ee sida xeerarka dalka oo dhan oo ah aanay ku ahaa arabixintii iyo weelka doonaa qodobada xusiyoos duugan xeerku wuxuu koobay 7 cutub iyo 20 konton qodob ayaa uu koobay yahay cutubka labaad waxa uu sheegayaa oo runtu u dhigayaa maamulka iyo maareynta warshadaha dalka warshadaha dalka si loo maamulayo yaa maamulaya maxaa waajibaad ay leeyihiin wasaaraddu maxay waajibaad leedahay warshaduhu maxay leeyihiin ayaa runtii ka hadli doonaa cutubka saddexaad waxa weeyaan oo aasaasida aagga warshadaha sida ogtihiin waxa muhiim noqotay iminka casrigan in warshadaha loo sameeyo aag warshaduhu leeyihiin si loo kala ilaaliyo deegaanka dadku ay degan yihiin iyo deegaanada warshaduhu sidoo kale si caqabado fara badan oo warshadaha haysta meesha looga saaro industrial zoniska dalkuna uu taa tallaabooyin fara badan buu ka qaaday saa darteed laga maarmaan bay noqotay in xeer aanay maamula la helo industrial zoneka saa darteed cutub ka mid ah ayaa industrial zonekii ka dhignay oo markaa xeerkan ka mid ah sidoo kale anagoo ka duulaynaa taakulada iyo taageerida iyo daryeelka ay warshaduhu u baahan yihiin iyo caqabadaha faraha badan ee haysta waxaa xeerka dhexdiisa lagu aasaasay sanduuqa horumarinta warshadaha markaa sanduuqaasina waa sanduuq loogu talagalay inuu kobciyo oo kor u qaado oo dhiirigeliyo warshadaha dalka maadaama caqabado fara badan haystaan cutubka shanaad waxaanu aanay xeerkan ku xusnay oo isaguna ku jira ururka warshadleyda dalka oo runtii ah urur muhiima stakeholderka koowaad ee wasaaradda oo iyo meesha ay ku midoobeen warshadaha dalka saa darteed waa in ururkaasna uu anay muxuu ahaa xeerku uu sheegaa anay waajibaadkiisa iyo shaqadiisa iyo wuxuu warshadaha u qabanaya cutubka lixaad waxa weeyaan ilaalinta badqabka deegaanka waxaa lagama maarmaana hadday warshad tahay hadday aag warshade tahay warshad kastoo dalka laga sameynayo in la tixgeliyo badqabka deegaanka iyo anay waxyeelayntiisa markaa waa anay muxuu ahaa qodob cutubka cutub muhiima weeyaan cutubkaasaan isaguna ku xusnay sidoo kale waxaa muhiima qodobka cutubka toddobaad oo ah qodobo kala duwan oo muxuu ahaa ururisa oo aadna warshadaha uga ah haddii aan marka si brief ah u gudagalno cutubka koowaad waa qodobadii guud ee xeerarka oo dhan ay ka midaysnaayeen magaca xeerka erey bixinta ujeedada xeerka xadka adeegsiga xeerka cutubka labaad oo ah maaraynta iyo maamulka warshadaha waxa uu ka kooban yahay qodobka shanaad ka bilaabmaya ilaa qodobka 13-aad mas-uuliyadda wasaaradda ugu horeysa in mas-uuliyadda wasaaradda warshaduhu ay caddaato warshadaha maxaa xaq loogu leeyahay maxay qabanaysaa maxaa laga rabaa sidoo kale waxaan ugu horeysaynay baan ujeedaa noocyada warshadaha dalku wuxuu kala qeybaya iminka sida ay u yaallaan waxa weeyaan hal nooc baa loo qeybiyaa oo ah A B C saa darteed ilaa xeerkani 3 qaybood buu kala qaybinayaa iyadoo aan ka alfabeetka ama A B C-ga laga tegin oo loo eegayo kapitaalka iyo shaqaalaha warshadda ayaa lagu salaynayaa talabaad waxa lagu salaynayaa wax soo saarka warshadda oo ah warshaddani nooceebay soo saartaa ma waxa weeyaan cabitaanka ma cuntada ma qalabka dhismaha nooca ay tahayna waa lagu kala saarayaa xeerku wuxuu sidoo kale tixgelinayaa oo ugu muhiimsanna ay tahay kala saarista warshadaha ee ISIC la yidhaahdo oo markaa ay wadamada adduunku u qeybiyaan saa darteed maadaama ay taasna u baahantay cilmibaadhis fara badan xeerku uu sii sheegay wasaaraddana markaa hawshaa geli doonta hadduu ilaahay ilaahdo markaa mas-uuliyadda wasaaradda mas-uuliyadda warshadaha laga rabo ruqsad siinta warshadaha codsiga ruqsad siinta go-aanka ruqsad siinta cusbooneysiinta ruqsadda hakinta iyo laalista ruqsadda iyo xalinta khilaafaadka warshadaha dhex yimaada cutubkani intaas u koobsanaya waana cutub culus runtii cutubka afaraad isaga haddaynu eegno cutubka saddexaad baan ujeedaa waa cutubkani ku aasaasnay aagga warshadaha aan hore u sheegay ujeedooyinka aasaasida xeerkan aagga warshadaha ay wasaaraddu ka leedahay iyo dalkuba
aalay soo jeedinta aasaasida aagga warshadaha qaabkeeba aagga warshadaha loo aasaasayaa iyo soo jeedinaya buuse jirkii u maraya saas uu xeer ku sheegayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa sidee looga howlgelayaa yaa ka howlgelaya aagga warshadaha yaa aalay oo ku shaqeynaya sidoo kale wuxuu sheegayaa yaa la shaqadeynaya oo dhisaya aagga warshadaha xeerka cadeynaya doorka wasaaraddu ay ku leedahay maamul ahaan aagga warshadaha ayaa uu runtii sheegayaa isaguna waajibaadka maalgashatada aagga warshadaha ee warshadleyda ah cidda maalgashatada maxaa laga doonayaa uu xeerku markaa uu sheegayaa diiwaangelinta maalgashatada warshadleyda ee aagga iska diiwaangelinaysa ayaa uu xeerku nidaaminayaa ugu dambeyn ujuurada laga rabo xeerkan waayadaha dakhliga soo qaadanay maxaa qabtaa ay tahay inay ka qabtaan ayaabuu xeerku sheegayaa cutubka afraad oo ah runtii fal cusub ee aan markaa kusoo kordhinay oo ah sanduuqa horumarinta warshadaha marka koowaad xeerka waxaa lagu aasaasayaa qodobka 20-aad sanduuqa horumarinta warshadaha sidoo kale waxaa qodobka 30-aad uu sheegayaa ujeedada objectiveka laga leeyahay aasaasida markaa muxuu ahaa sanduuqa horumarinta warshadaha maamulkiisa yaa maamulaya sanduuqan halkeebuu dakhligu kasoo gelayaa sanduuqa muxuu ahaa waanu sameynay laakiinse dakhligu waxa uga imanaya markaa saddex meelood buu sheegayaa waynu arki doonaa xeerku inay ku qoran tahay cutubka shanaad oo ah cutubka ururka warshadleyda waxa weeyaan aasaaska ururka warshadleyda ujeedada loo aasaasay awoodaha iyo waajibaadka ururku leeyahay xubnaha ururka wuxuu ku kooban yahay cidda yihiin golaha guud ee ururka ama general assembly waxaa la yidhahdo xilka iyo waajibaadka golaha guud kulamada golaha guud ee ururka guddida agaasinka ee ururka xilka iyo waajibaadka guddida agaasinka kulamada shirarka guddida agaasinka xilka guddoomiyaha ururka xilka xogayaha guud iyo ugu dambeyn xeer hoosaadka ay ku shaqeyn doonaan ururkani ayaaba cutubkani uu si faahfaahsan uga hadlayaa runtii cutubka lixaad oo ah cutubka deegaanka ka hadlaya iyo badqabkiisa iyo ilaalintiisa waxa weeyaan isagu ilaha ilaalinta deegaanka ayaa mar koowaad sheegayaa oo qayaxayaa wasakhowgu wuxuu yahay iyo waxa looga jeedo waxa deegaanka laga ilaalinayo sida loo ilaalinayo ayaa uu sheegayaa qiimeynta ayaa sameynaya waxaa lahaa environmental impact assessment-ka cidda sameynaysa iyo qaabka loo sameynayo iyo saameynta ugu yeelanayo ayaaba muxuu ahaa uu leeyahay cutubka toddobaad oo ah runtii cutub qodobada duuliyaya ah oo muhiim u ah warshadaha dalka waxaa ugu horeeya ilaalinta xuquuqda hindisaha iyo sumadaha warshadaha waxa weeyaan intellectual property rights act-igii dalku ma laha sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay si qofka muwaadinka ee warshad keena ama sanca cusub soo kordhiya hadday noqoto designka warshadaha industrial designka hadday noqoto magaca warshadda in xeerka lagu taabto qaybta warshadaha qaybta warshadaha oo keliyata markaa dhinacii kale trademarka iyo batanka iyo iyadna wasaaradda ganacsiga ayaaba iyadna xeer nidaamiye hore ugu soo saartay laakiin tan anima markaa xeerka lagu taabanaya waa industrial designkii oo keliyata qodobada guud qodobada waxaa ka mid ah diiwaangelinta sida loo sameynayo markaa sancada ama hindisaha khuseeya warshadaha dhiirigelinta iyo ilaalinta wax soo saarka warshadaha halkaasna waa qodob muhiima warshadaheena in la ilaaliyo la dhiirigeliyo ayaaba iyadna muhiima runtii muu jirin xeer sheegaya dalka wax soo saarka laga soo saaro wax soo saarka lamidka ah ee dalka imanaya sideeba markaa loogu ilaalinayaa oo loo ogaanay maxaa looga tarayaa maadaama dalkeenu uu yahay suuq xora laakiin waxa loo baahan yahay government interventionka ama dowladdu gacan la soo gasho qaabkay ugu soo gelaysa markaa waa xeer nidaamiya oo xeer sheega sidaa darteed baa dhiirigelinta iyo ilaalinta wax soo saarka ay ku hoos jirtaa sidii markaa loo garan lahaa warshadaheeda iyo wax soo saarka dalka sidoo kale waxaa weeyaan cashuur dhaafka dalka warshaduhu waxay helaan cashuur dhaaf markaa habraaca cashuur dhaafka loo marayo marka qaybta warshadaha laga hadlayo ayaaba isna uu sheegaya markaa xeerku oo habraaca ayaa uu sheekeynaya sidoo kale kormeerka warshadaha lagu sameynayo inspectionka iyo supervisionka warshadaha lagu sameynayo ayaaba isna sidoo kale qodobada guud ku jira waxaa sidoo kale maaraynta iyo maamulka alaabta qaybiya waa qodob muhiima qodobkaasi dalkeenu wuxuu leeyahay khayraad khayraadkaas markaa haddii loo arkaa iyo warshadeyn in la warshadeeyo maadaama dalka soomaali dadka soomaaliland oo ka dhexeeyo khayraadkaas sideebaa markaa loo maamulaya loo maareynayaa maxaa warshada laga rabaa khayraadka markay isticmaalayso muxuu ahaa ayaaba iyadna uu markaa xeer ku sheegayaa